aan arkay Bollywood ka India aktara ka darsan wuxuu jiraa wax kale iska dhaaf Carabti oo dhan uu ka yaabiyay أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته وأصحابي سود وادعاء وصواب وحاجر تعالوا بالله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أول وحنكو بالله بجرسومان بسم الله والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته لكن عاو وحنكو بالله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم صبابا جرتها نحن الشيطان كوا وح لسكو يا إنو حاسن نقيا عذو نقيا مروا البانا نعركا نلجو مرك الشيطان هكردقين وح كامغان هكردقين وواح كوس واسي سلادك هوس واسي وواح كل دبا وواح شرط يدبا تضي عملك حنك وتشيدا وح والبو حنا عصبينا الشيطان كله هذلو برك الشيطان كام ما قلنا مر والبا وح وين معها ووح إلى هاي أبوري واسكنور مركب وحباه أركن أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا نولنا إن وحنا وقعت الشيطان وح وين معها إنك إذا الشيطان كان ضعيفا يوري الله سبحانه وتعالى كيد كيسي دباتيسي وح وضدك كرسة ما وح سك رقيصة meesha laga yiri in kayda ku naadiim tumarka kaydooda iyo dhibaateentooda iyo wax ay kugu sameeyaan waa wax adag oo weyn oo mug weyn waxa lagu tilmaamay tumarka iyo sheeydaanka tumarka sareeya dhibaato marka la fiiriyo kaydka marka laga hadlo tumarka sareeya yaana wacdiga ku dheeraan inaan wacdiga ugu matal gelin laakiin insha Allah hadii aad macaa waxaan rabaa inaan ka hadlo ama aan wax ka yiraado arin Soomaalida oo dhan ay ka wada hadlayso qasatan kuwa social media jooga siiba kuwa TikTok jooga ee aad ugu hadlayaan in insha Allah hadii aad intaanan u gelin videogaas iyo warbixinta aan rabin inaan kala wadaago arinkaas waxaan idin ka codsanaa in video si share gareysan la gareysan comment ino rabtan insha Allah hadii aad moodadaysan wax tala ama tusaale ama aad noo aqal celinaysan ama aad wax wanaagsan ba noo sheegaysan insha Allah hadii aad mo waa mahsantiin in asxaabi si aad ugu soo intiin intiina TikTok daawata aan waxa jira account lagu magacaabo walaal waawray magacaas absi waa Soomaa maana absi aan laga dhigin aan Soomaalidu aad iyo aad waxa u maleysaa inay ugu katsoomaayaan waa qof wanaagsan waa qof fiican waa noqon kara qof fiican aniga isku ma ka aamanaa waxaan ahay dambi baare dambigaan baara dambi baarista waa hubigeyga waa waxaan calaashan sameeyay waayo aan jeclahay inaan sameeyo oo mustaqbalka xitaa aan mustaqbal aan degree yahay aan ka diyaariyay oo buug badan ka akhriyay oo aan horo sii wado marka waxyaabahan nuucaaso ma aha wax lagu katsoomo waa qof fiican marka tiraado waxyaab badan aan ku hoos qarsanaa kara account-kan sababtan iyo maxaa waa qof shakhsi uu lacag $2 million ah si sahal ah kuma bixiyo hatta ajaanibta waxaan arkayay aktaro Hollywood-ka aan dhaho Bollywood-ka India ka tirsan asagu wuxuu diraya qofkaas aan arkay Bollywood India aktara ka darsan wuxuu jiraa wax kale iska dhaaf Carabti oo dhan uu ka yaabiyay Soomaalida iska badaab ugu wada qabsadaba positivity ga yar ama macnaheedu waxa la arinka Soomaalida aad soo jiidataa wuxuu yahay inuu san calshaan qofkaani qabiilo u kala heelinay oo macnaha dad social media jooga Soomaalida ay qabiil ay u ciyaaraan marka qabiil gooni lama safanaay labadii qabiilo kala ciyaaraya ayo midkaana 100 kun u diraya midkaana 100 kun u diraya 1 million u diraya kana 1 million u diraya way is kor imaanayaan marka oo calaashan meeshii ay iyagu u match gareynaya markaas ayaga sidii hadalkii wadaayaan runtii ayada ruuxda waxa loo qaada kara isku dir dadban waa meesha ana cuud billahi min shaydaan rajim caawu kiri wuxuu noqon kara account shaydaan oo noqon kara bismillaah a'uudu billahi min shaydaan rajim ilaahan kama galay okay sidoo kale wuxuu noqon kara project siyaasadeed iski ilaaliya project siyaasadeed noqon kara wuxuu noqon karaa waxaad ogsoon tihiin Soomaalida ayaanta waxay ka hadlaysay mashruuc la yiraahdo mashruuca badda oo Soomaali badan ay ka hadlaysay oo macnaha maxallahay ku dagaalamaysay oo lahayn baddeen iib maaha oo heese loo soo qaaday heesii kacaanka remember 1977 akoonkii waxaa loo dhacay Facebook oo ku lahaa Abiy Ahmed remember 1977 waxa loo dhacay kii la taliyaysa dhanka amniga remember 1977 mid kasta meel kasta ay Soomaalidu galeen meel kasta oo qadiyadaas looga hadlayo remember 1977 marka waxaa loogu talagalay mashruuc sidaan isleeyahay calaashan oo noqon kara looga jeediyo waxaas oo dhan oo Soomaalida wadaninimada wadaniyada iyo waxa siyaasadeed ka hadlayaan looga sii jeediyo ayuu noqon karaa account-kaas qof marka loo diro oo lagu sheego liirada waxa kaliya la baaraa hadda waa walaal
mid kale waxa shaki igeli waxa waa magac ay sida uu qoray ma aragtay horta walaal iyo walaal marka aad akhriso xitaa qof Soomaaliga safi aanu yaqaan abqari oo Soomaaliga aad ugu xeel dheer ma soo qorin waayo walaal waxa waaye wa wa a la a a al samah kan waxa waa shaqal gaab magac waa shaqal gaab ee marka sida u sii fiiriyo oo indho dambi baarisad safi aanu u sii fiirisid waxaad arkaysaa in magacu uusan ahayn qof horta Soomaaliga safi aan u yaqaan ama Soomaali wax ku bartay walaal ma ah okay marka mashruuc siyaasadeed dad badan waxa arkay dhahay waa farmaajo waa siyaasiinta Soomaalida waaweyn nin oo mid noqon kara inuu farmaajo yahay iyo inuu Xasan Shiiq yahay labadaas mid waa ama waa Xasan Shiiq ama waa farmaajo nin macooyo ma noqon karo oo calaashan wuxuu ku noqon karaa bis inuu jiro mashruuc siyaasadeed oo ay ku jiraan oo ay riixayaan uu noqon karaa laakiin shaqsi farmaajo kale ma noqon karo Xasan Shiiq oo kale ma noqon karo madaxdana runtii in loo gafo ma ah oo siyaabo kala duwan ay macnaha maxaa lahaa magac iyo ummada kusoo kala jiida karaan ayaa jira dad waxaa jira qofkaas isku haysta reernimadiis isku haysta Isaaq waaye Hawiye waaye Daarood waaye reer Puntland waaye qofkaas wuxuu noqon karaa bis reer xamar ayaa noqon karaa reer xamar marka aan leeyahay qabiil kama hadlayo ciyaal xamar marka la yiraahdo definitionkoodu qabiil maaha waxaa laga hadlayaa ciyaal xamar waa dad deegaan ahaan isku fahamsan waa dad dhaqan ahaan waa culture iyo dhaqan gooniya waa xamarnimadu maahan qabiil wax ku saleysan maaha waxaa laga yaabaa inaad maqashay in Hawiye degu xamar ama Abgaal degu ama dad kale degaan ay inaad maqashay ayaa laga yaabaa looma jeedo marka ciyaal xamar uu leeyahay qabiil ma loo jeedo tusaale oo kale anigu gobollada dhexe ayaan ku dhashay xamar anoo yar ayaa liigeeyay 9 sano meelahaas ayaan ku noolaa sagaalkaas sano ee aan ku noolahay waxaa jiray dhalinyaro aan banooni isla cayaaraynay isdagaalaynay wax walba wada qaybsanaynay haddana aan reerkooda aqoonin maalintii qabtu dhacdayna 2006 Itoobiyaanku magaalada imaanayeen ayaa mid ka mid wuxuu yirni waan qaxaynaa deegaanadeenii aan ka soo jeednaa ayaan aadaynaa deegaanadoodu waxaan u haystay baan inay meeshaan tahay oo macnaha maxaa la xamar un inay ku dhasheen ka soo jeedaan u haystay markaasaan baraarugay dhalinyaradii iyo dadkii markay kala tageen oo deegaano kale kale aadeen oo marka la qaxo qof walba meeshuu ka soo jeedo badanka aadaa oo dadkiisa ay joogeen markaasaad fahmaysaa marka inta ka horreysa nabaddu jirta xamar wallaahi aad fahmayn ninkan iyo qabiilkiisa iyo xataa waqtu xaadirkan moogi waxa ka jira laakiin xilligaas aan sheegayo ma jirin dhalinyaro qabiil isku sheegata ama qabiil isku ma jirin yaan arrinkaas ku dheeraan reer xamar noocaas ayuu qofkaas noqon karaa tusaale oo kale sidoo kale wuxuu noqon karaa reer lascaano sool iyo sanaag uu qofkaas kasoo jeedi karaa maxaan ku yiri reer sool iyo sanaag marka ugu horreysa waa dad soomaalinimo leh duntooda soomaaliyeed waa dad ay runtii aada u wanaagsan tahay reer sool iyo sanaag anugu mihi markaan sidaa leeyahay laakiin waxaan ku aqaan soomaalinimo iyo waxaan ku aqaanaa soomaalinimo jacayl midda kale haddaad fiiriso akoonka haddaad fiiriso waxaa saaran faraska waxaa laga yaabaa every little detail aad aragto waa inaad calashaan fiirisaa fahmaysaa every little detail aad aragto waa inaad wax ka samayn kartaa haddii aad rabto inaad dembi baarto ama arrin aad wax ka ogaato dembi hadda meesha miyaa loo qofaa lacag diray laakiin inaad warbixin ama runta inaad ogaato haddaad rabtid waa inaad wax kasta warbixin kasta haba yaraato waji meel taale inay wax un ku noqotaa la rabaa faraska waa aragteen soo maa faraskuna waa dhaqan darwiishaad waay darwiishna waa sool iyo sanaag haddii aad reer darwiish tahay oo aad meesha iska soo jeedo min fadlag wuu saxay un soo qor adii magacaaga ma raadinayno wax kale ma raadinayno waxa igu dhaliyay inaan iraahdo waa mashruuc siyaasadeed oo waddanka looga soo horjeedo waa arrin shayaadiin iyo shaydaam iyo wax noocaas ayaa jira maxaa igu dhaliyay qofkan haddii uu magac rabo magac doro magac raadinayo wuxuu kusoo qoran lahaa magaciisa oo saddexan ayuu akoon kusoo qoran lahaa si loo barto oo dadku u bartaan oo dadku uga dambeeyaan magaciisa u bartaan oo loogu celceliyo magaciisa kusoo qoran lahaa hadduu qofku magac raadinayo waa magac marka qofkaanu ma raadinayo qof magac raadinayo in la barto raba wallaahi san ahayn waan naqaanaa hadda kuwa gifteriska oo dhan waa la yaqaanaa magacoodu way soo baxaan oo wax loog yahay
marka qofku qof magac raadinaa ma marka muxuu raadinayaa marka waxa waay waxa jira target ama siyaasadeed ama project ya jira oo mashruuc siyaasadeed oo wax rabo in wax lagu aamusiyo kaas uu noqon kara 100% dadka Soomaaliyeed waa inaad calashaan diina furtaan waxyaabaha dhexdiina ka dhacaya social media ka dhacaya liidin ku soo dhex tuuro inaad iska ilaalisaan raba oo aad dib u istaagtaan marka aad wax aragtaan wax walba wixii mudan yihiin in laga shakiyo wax in la aamino la wada aamino mudan ma jirto anigaan kula hadlayaa hay wada aaminina detailska aan bixinayo dib u fiiri waxa tirada ninka waxaan wax uga hadlayaa waxa laga yaabaa inaan walaal aan anigu ah walaal sidaan noqon lahaa inuu lacagtiisa soo baxsheen haddii marka qof caadi ah tahay walaal oo aad Soomaalida isleedahay lacag si oo macnaheedu wax ka bateen iyo walaalayaal ugu sheer gareeya qofkaasayto soo mention gareeya TikTok aan soo dhiga video gan insha Allah hadii laadmo horta video muxuu maraya 11 mar waaba iga batay laakiin insha Allah waa jeer doonaa markan TikTok soo dhiga walaalo arrimo badan aa jira oo lacagtaadu ku bixisay $2 million ayaad bixisay een ajaanib Bollywood ka lacag u dirtay aktara ah waxaad siiday qof aan u baahneyn aad siiday lacagti aad siiday daahir cali soo waxaan arkaa dhahay halkaan uu yisaaray yahay walaal waa qof aad iyo aad kugu nacamleynaya ma fahmaysaa een waxaad furi kartaa foundation ama hay'ad khayriya ay waxaad ka furi kartaa meel ka mid ah Soomaaliya magaalada aad ka soo jeedo een dadka kugu mudan ayaad u furi kartaa kadib waxaad samayn kareysaa dadad shaqaaleysi karaysaa waayo waxaad dirtay $2 million ayaad dirtay $2 million wax sahlan maaha waxay samayn kartaa $2 million waxaa laga yaabaa boqol kun $2 million aan ka hadlaynaa mute 100,000 oo agoon ah ayay wax weyn u qabataa masaajid danaad ku dhisi karaysaa ceel ayaad ku qodi karaysaa daahir cali soo lacagta aad u direyso wallahi inaysan sadaqa ahayn ama macnaha xale Soomaali ku celin aysan ahayn marka haddii aad rabto inaad lacagtaas dad kala tashato tusaale kale waxaad samayn karaysaa daaci mukhtaar iyo dadka macnaha maxaa lahaa wax qabta ama macnaha maxaa la masaajidada dhisa ama dhalinyarada wanaagsan ayaad ku hagaaji kartaa iyada dhammaanteed u diri karaysaa waxa aad habarta Bollywoodka ah iyo ninka carabka ah oo saas u dangiigo uun forfan lacagta u sugaya ama macnaha maxaa lahaa shimbiraha iyo waxa aad soo direyso fiirsanaya oo calashaan muufi ay u tahay markaad ku dir laheed haddaad tahay qof khayri ah oo Soomaali rab inuu wax siiyo min fadlaka dadkaas u dir ciyaalka agoonta ka noolay way fahamtaa ma arrintaas waa arrin halisa haddaad qof caadiya tahay oo aan project ka dambeeya uusan jirin oo wax caadi ay waxa u yihiin min fadlaka arrinkaas jooji haddii aad direyso lacagtaadu aakhira way ku dacweyneysaa waxay ku leedahay meesha aan ugu baxshay hantidaada ha ku cayaarin xitaa haddii si qalada kugu soo gashay dadka qaar waxaa laga yaabaa inay ku soo gashay tusaale kale khamaar ay cayaareen waxaa laga yaabaa inay kusoo gashay siyaabo kala duwan oo xaaraan inay kusoo gashay inuu bangi dhacay wax noocaas inay kugu soo gashaa laga yaabaa culimmadu waxay qabtaa inaad meel saxa ku bixiso oo adigan ilaahay subxaana watacaala dembiga kaaga dhaafay ood meel saxa sida agoon oo kale ku bixiso dad masaakiin oo waxbihiisan ku bixiso runtii sax waay oo dad badan oo social media ka qaylinaya oo TikTok joogo oo gabdho ciyaal korsanaya oo dhan soo ku faraqa waa arkay it's good laakiin si siman ayaad waxaad u siinaysaa mujrimka iyo maskiinkaba siman ayaad lacagta u siinaysaa marka walaalow videogaas haduu kusoo gaaro ilaahay khayr ha ku siiyo qof walbana waxaan rabaa inuu gaarsiiyo warniyaho lacagtaada ama gabar yahay micnaha walaal magaca walaal wuxuu noqon karaa gabarna wuu noqon karaa wiilna wuu noqon karaa walaal dadka dhan waxay wada turjunteen inuu nin yahay walaal gabarna way noqon kartaa wiilna wuu noqon karaa haddaad qof caadiya tahay oo aadan project ahayn oo shaydaannimo aysan jirin oo aysan wax kaloo kaa dambeeya dhibaato aysan jirin oo qof caadiya oo gifter iska ahaa tahay min fadlaka lacagtaada meel wanaagsan ku bixi mifahmaysaa oo masaakiinta si dadka u baahan si agoonta si foundation is furo haddaad rabto inaad magac samayso meeshaad ka samayn karaysaa oo aabihii agoonta noqo fahmaysaa xayawaaniinta si oo dad xayawaanka duurjooga ayagu ruuxoodu magacaad ka samayn karaysaa Soomaaliya waxay u baahan tahay horumarinay u baahan tahay wadooyina laga rabaa meelahaas lacagta ku bixi oo wax ku anfacaya dunya aakhiraba khayr badan ayaan kuu dhaafay walaal iyo adinkaba waxaan idin leeyahay walaal hadduu qof wanaagsan
أو معناه محلها قلب هناك سندوي هنا وكا إلهي سبحانه وتعالى وضع صحتها هكوها هكوها نونيو